maalmahani waxa socday waa bishii malabka ee safiitusmo oo dadka inta badan baraha bulshada ay aad ay ula socdaan. Maanta muuqaal baraha bulshada waxaa aad u soo galay safiitusmo iyo xaajigeeda cusub ee cabdullaahi yuusuf oo iska damaashaadayo heese mataqana ku digasho ah oo cabdi ciise loogu digneyd garanayso mataqana isla waxaynayeen marka saaxiibkay musadiq ayaa mataqana isaga laftiisa qayb ka ahaa dadkii arrimahaasi aadka ula socday. Musadiq safiitusmo iyo xaajigeeda cabdullaahi yuusuf horta 120 neef oo geel ah ayaa horta lagu meheriyey si weynna jigjiga waa lagu soo dhaweeyey bal arrimahaasi maxaad kala socotay? Niyahow safiitusmo arrinteeda horta way soo lalaabatay wax badan social mediana in badan safiitusmo oo halkan martay safiitusmo oo cabdi ciise maraka jeexay safiitusmo wax badan ayaa social media lasoo geliyey sax laakiin ugu dambeyn ka mayro waxay kusoo maray way xorowday ayay soo martay sax wiil inadeerkeeda ayaa u kala kiciyey haye oo reeboorama ah sax meherkeedana wuxuu ka dhigay 120 laakiin ma ii dhahlo meherkaas ah mise meherkaasi horta baaritaan dheer baan ku sameeyay Brian Somali ii dhahlo baatay waan daba galay waxaan ogaa in hore magaalada Muqdisho oo dhacday gabadh lagu meheriyey $20,000 guri kiraana la dejiyey waa sax yaan ogeen isma laha $20,000 mu gabadh $20,000 lagu meheriyey guri kiraana la dejiyey biilkeedana $5 lagu biilay waxyaalaha mucjisada soo maray kamid ahayd marka meherkeedu wuxuu ahaa maadaama gabadhan dhib badan ay soo martay oo arifay social media lagu wixiyey oo markii ugu dambeysay cabdi ciise dhibaatadiisa ay 3 bilood daba jeeqaysay arrintu waxay u egtahay in ay ii dhahtahay laakiin cabdullaahi yuusuf ninka hadda guursaday isaga inaadeerka ay yihiin geel mulay horta isaga niyahow ninkan waxaa lagu sheegay nin hadda mar dhuu kasoo laabtay dalalka sida South Africa oo kale ah sax yaa lagu sheegay dadka waxay dhaheen South Africa ka yimid waa nin reer Borno oo la yaqaano waa nin iyadu qaraabo yihiin 120 baana ayuu ka dhigay laakiin hal neef oo geel male hal neef oo geel iska daaya xataa reerkooda geel leen sida wararku sheegayaan dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin wado basaska u dhexeeya Borno iyo kala goosha Hargeysa ayuu wadaa bay dhaheen si fiican laakiin waxaa isweydiin leh maadaama uu Borno gabadha ay lagu meheriyey sababta ay jigjiga ay u aadeen dee cabdi ciise laga soo qaxay marka dee dabcan taas way iska cadahay ninkii odayga hawa in uu wax soo faqo yaa laga baqayaa marka halkaasi aadeen laakiin su-aalo badan yaa dul hoganaya guurka safiitusmo samaha waxaa ka mid ah su-aalahaasi meherkeeda ayadoon ognahay gabadhan in gabadh hadda dhalayso oo laleeyahay ilmo yar ma dhalayso ama gabadh laleeyahay waa ognahay ilmeheeda ugu yar waan ognahay intuu jiro ayada afterkeeda way soo banatay caruurteeda iyo way shaqtay sababta intaasoo meher lagu meheriyey sababta meherkeeda waqtigan loogu soo aadiyey sax sababta ay jijiga u tagtay sababta social media loogu waxeeyey heesahan hadda ay iska duubayso su-aalo badan baa iyo dadku isweydiinaya waxaa kaloo soo socota hees kuma rabo oo cabdi ciise uu soo qaadayo niyahow yani macdagan ay soo qaadayaan heestaa way jirtaa inkastoo guurkeeda uu ka horeeyey haddana wararku waxay sheegayaan cabdi ciise ogaaba in guurkeeda ay gabadhan ay soo horumarinayso because hadduu heestan mar hore ay soo bixin horta waa la diyaariyey heesta xataa muuqaalku wuu diyaarsan yahay laakiin waxaa lala sugayey meherkeeda intuu arooskeeda u dhacayo marka waxaa la filayaa inta ay toddobada ay ku jirto ama bisha malabka ay ku jirto inuu cabdi ciise afsaxo heestaa laakiin dee cabdi ciise inaad erday muuqaalada kale naga daa halis weeye cabdi ciise ninkaas waa nin halisa marka waxaa laga baqayaa in uu muuqaalo hor leh haddana soo daayo dhici karta marka dadka qaar waxay leeyihiin arooskan safiitusmo haddee ay laabato waxaa halisaba in ninka saas haddana ay isku daayaan laakiin maanta waxaad arkaysay baraha bulshada muuqaal ay mataqaanay maha oo ay damaashaadayaan oo gaarinta saaran yihiin heese mataqaanay oo heestii weliba khatra daahir baa u baxaysay oo ay lahayd laba sida laba isjecaan oo heesanayo fiidkii heestaas waa u baxaysay adaweyn gaarigay saaraan iyada iyo odayga cabdullaahi yuusuf madaxweynihii hore ee Borno intaas waa kabtan marka heestaasa u baxaysay dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan wuxuu si toos ugu socdaa cabdi ciise sax macnaha wax walba ood iga sheegtid iyo muuqaalka iga soo dhiisay kasoo sameysay oo sameysayba maanta waxaan ku jiifaa libaaxa cabdullaahi yuusuf laftiisa aye marka laakiin mid baa dhici karta waxaan ogeyn ninkii ahaa deer calisow isagoo nimco joker gedaha intuu la maray xaalada adag tahay yay guursatay ilka casar sax uu ka haray jib haddana marka cabdullaahi yuusuf ma dhici kartaa in mataqanay dad badan oo safiye soo hunguriyeenay inay ka istaagaan
نيهو وما مالينيو صوتوا عبد الغسي يو نينك اللي راه دهر على سو لون اسكو ديك ماما ما هين ولون او اسكو حتى اسكو اقلو حتى انا معها صح وحكرم قال سمو قال كيو بقول دهر على سو دهر على سو وانن وحن فانسن وانن اوك ماشي اللي قلي ماشي اللي هو حينا كواداس نعمل شوكر انا بدي هذا بدي انقلي كرماها ماها والله يقانا ومر على ايده ننبهشا ها وواحد الاوقي هاي عادي ويب ها واحد عادي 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 ويب بعد ما شنا نقولي نادا هذا وين بطيلا صح لكن نينك اللي راه عبد العيسى نينك اسوا بهضل ميقا نوقفتهم وقال له قرصدي وحن باجرة حير كان باجرة عاوة دمر قامو وانك يروان قبا مرة يرمى قبا وانك طبان هذا الله هاي وان قبا مقاو صاحبا نقدح ايه مرة العقبة ايه سودريسي ايه مسدرين مرة احنا ايه مسدرين وانك طبان هذا الله هاي ايه عبد العيسى وحا لسا عاوة دمر قامو انقو اللح ساحب انما كانت هالما قامو تلافي دوباري لا انا اين هذا يا رعب زيني ده ماشتي وقرده هذا وين بركة نين كاسي نين بدي يسترلق قيل كرماها حتى نقوي معنو ذات كلام معنها انت بدان شوشل ميديا هاي ماذا ما كده كرما نيهو انت بدان بقول كي بس غاشن يستغال معنها ايما هذا شوشل ميديا وخسارا اخر وحا قدن بيه كلاتك وكلاتك يسقنع يلوضو مدل با بيت كسو حلا يا ما فيسبوك أما يوتيوب كسو قايلنا يا أساسا سقف الرأي يا قدام بيسا سيدا ذبا ما ولا الحاجر تبرفت كلو تلاقي وأن لو قلنا إلا كنا بنانك صح شو ما ذكره تذكر حيدا هان مركز الشكان صنيع شعيل كا سدحية وما في عنا سدحية وما في عنا صوبت إنه حاوي قفك أدلشي كيسنس هدي له أوجاده قفك قدر الله مو هني عدو هلي عدو قاده وابوح ما زوج جلا مركز وح إن بدن عن قرطة للناي تك تقول سنة يعني إنه قول كده برايف ضو هذا نين كان قولي سلوي قانو نين كان قولي سلوي قانو قولي ده نين قولي سلوي قانو إيش كأقول هركو وسيدا سكون اسمه تكلم عليه وح أبها أنت هاي مركز ما أنت صور شقيس أما ما جاله عادي أما ما له عادي ما أكون نسيت يقف أكون نسيت لكن قف كيف هذا بس نص عطان ودي فيسبوك إسلا جوكتان سوق إسلا جوكتان ما إسلا جوكتان guriyan goor ma wax ismaaya dirra xamar yana siya xamar ha inta badan waxa dhacda dadka lamaanaha ay is qaba waxa wal lug leeyahayba inta yarta ay 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo muqaal kala duubay ayaa heshiis leeyahayba kamaradu baaday inta labada qof inay isla hadlin ba macquula waxa leeyahay guri kristan laga rabaa ay kaalo muqaal isla duubnay I'm going to go to the house. marka waxaan ku leenahay ninka aad guursatay Cabdullaah Yuusuf ka ku hiiliyay hadda kuma dhigi karo guuray waa nin ku hiiliyay ninkaas aku ciyaarin waan in odaya sidii wajigiisa ka muuqato nin social media ku qumana ma hadda kala waan lagu xasbay waan lagu xasbay kala marka aad hadda muqal ku dambeeyay aan heesta u xadar dahay sidoo weyn lagu xasbay anigu waxa aan garka la qabanay goob soo jeedinay fortan badan ku baxay waxaad xamad ninka Ibrahim iyo god ahay راجل الوخصبي راجل الوخصبي ها قد هيرك اقل ياري مرك الله خدك بحي ابراهيم هذا وحو دغاي واد يابسا تيك توك مركي اي جودن كره تگاي تيك توك يس 2000 مري حدنا 100000 مري اي سدا جيلينك او سمين اي قبلها سدا ولا باشار يا دو ارتيد فحال لينك ابراهيم كي استغفر لكن هذا اللبس هذا مركي اسلام يرغن او ماتو ابي هو سحرا نيهو كبا دبا اي ما سو جيجيتو niyo taayir kana asiga ma tahayna ya isterna tirkeeda in badan baa luuqa lagu soo qoray waxa la yiri adiga ma kula joogay waxa wadan sana offline baa wayday laakiin aad online buu noqday marka xalnaay marka safiyo aad waxa la yiri ninka ma tahayna offline waye adiga kadda kamerada kadda ninku dhaqdo oo kureerayaalaha kaga dhigo marka daawadayaashana waxaan leenahay waad ka madcelinaa sidoo wanaagsan aad mar walba soo dhawaada gabadha walaashina u hambalyeeya adiga talana siiye insha Allah.